غنيمة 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 qaybtan saaxiibyaal warbixintan waxaan ku eegi doonaa Itoobiya hubma ka iibin karta ciidan haysan ogolaanshaha ama saxiixa dawladda Soomaaliya waxa kale oo isla qaybtan warbixintan aan ku sharixi doonaa yaa iska lahaa hubkaas yuu u socday sidoo dalka ku soo galay kaalin noocay ah ee dawladda Soomaaliya ku lahayd waxa kale oo isla qaybta dambe oo aan warbixinta ku sharixi doonaa Mareykanka oo ka carooday hubka sharci darrada ah ee dadka shacabka gacanta u galay hoggaamiyaha galmudug oo loogu yeeray safaaradda Mareykanka Muqdisho iyo Axmed Qorqor oo durbad soo gaaray Muqdisho lana kulmana diblomaasiinta Mareykanka waxa kale oo isla qaybtan ku sharixi doonaa dawladda Mareykanka ayaa ka dalbatay dawladda federaalka Soomaaliya inay keento warbixin lagu qanci karo ku saabsan hubkan cidda soo gelisay halkuu u socday iyo sababta hubkan oo gacanta shacabka u galay iyo hubkan lagu bilqeystay Cabud Waaq Masuud Dajin kara doorashada galmudug iyo kala dhaqaaqida Axmed Qorqor iyo madaxweyne Xasan qaybahan oo dhan ayaad ku daawaduntaan warbixintan aan ku sharaxi doona soo dhawaada saaxiibyaal nagu soo biro qaybka noqo saaxiibadeena ku xiran Facebook-geena islaamida YouTube-keena aragtidaadan qaybta hoose faalada ama commentiga ayaan nugula xiriiri kartaa ama nagu soo bandhigi kartaa aan ku bilaabay warbixinada hore ee aan oo dul istaagi doono dhammaan boqodobada aad in soo sheegno dhan 48 saac kadib wali dawladda Soomaaliya ma hayso macluumaad mana soo bandhigin lahaanshaha milkiyadda hubkan ciddu u socday iyo sida dadka shacabka gacanta u galay oo waxa ay rabaan in dadka Soomaaliyeed ay helaan macluumaadka hubkan xilli sidoo kale dalalka reer galbeedka iyo baasha caalamka ay wala xog leh ka muujinayaan hubkan baaxadiisu aad u weyn tahay oo dadka shacabka gacantooda galeen 48 saac kadib waxaa hadda bannaan ku soo baxaya in hubkan dadka shacabka gacantooda galay in dawladdu wax ka ogeeyday marka la eegaa hubkan markuu soo gaaray waqooyiga magaalada Cabud Waaq gobolka Galgaduud waxaa galbinayo ka halkaasii tagay ciidamo ka tirsan kuwa hay'adda nisaa waxaana la sheegay ciidamada nisaa ee badi ka howlgala gobolka Galgaduud inay qaataan go'aanada iyo amarada ka yimaada dhinaca Muqdisho tanina waxay muujinaysaa in dawladda Soomaaliya kaalin ay ku lahayd hubkan inkastoo warqadii qoraalkeedii ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee dawladda lagu muujiyay hanjabaad in dawladdu ay kor kala socoto hubkan laakiin dawladdu sheegtay in awood ciidan loo adeegsan doono soo celinta hubkan laakiin dhinaca kale waxaa daah laga qaaday inaysan marna ka marneen kaalinta dawladda marka la eego hubkan dadka shacabka gacanta u galay wali lama hayo cid keenta hubkan cidda ka soo iibisay Itoobiya iyo halkuu u socday intaba laakiin xogaha ilaa hadda la helay waxa qaybka in kaalinta dawladdu aan ka marreen halkan Itoobiya hubka ka iibin karta cidan wadan ogolaanshaha dawladda sida caadiga ahba marka laga cabir qaato 10 sano ugu dambeeyay hubka Soomaaliya soo galay badi wuxuu ku soo galay ogolaanshaha dawladda Soomaaliya ayadoo badi hubka ka yimaada dalalka waaweyn loo soo marinayay dhinaca Itoobiya iyo Djibouti sidaasna Soomaaliya ku soo gali jiray hubka 10 sano ugu dambeeyay hub walba oo dalka soo galayana wuxuu ku soo gali jiray ogolaanshaha iyo waliba sidoo kale amarka dawladda xitaa maamul goboleedyada qaarkood ayaa ku guul dareystay in hub ay kala yimaadaan dawladaha dariska la kuwaasoo badi ku xujeen jiray inay keenaan ogolaanshaha dawladda Soomaaliya saa dartina halkan waxaa ka muuqata ogolaansho la'aan Itoobiya inaysan sahlanayn in hub ay iska iibiso kooxo ganacsata ah si walbaba dawladdu waxay ka dhumatay in si toos ah u sheegto kaalinteeda dhinaca hubka lagu bilaqeysa degmada Cabud Waaq way ku adag tahay dawladdu inay qirato hubkan in kaalin ay ku leedahay sababtu waxay tahay Itoobiya iyo sidoo kale dawladda Soomaaliya hadda wada shaqeynaya xiriir midna kama dhexeyo dal cadaawad kala dhexaysa in lacag 1 milyan ka badan hub loogu soo iibiyaa oo waxay u baahan tahay in dadka Soomaaliyeed loogu jawaabo su'aalahan sida muuqata dawladda federaalka Soomaaliya qoraalkii ka soo baxay waxay ku soo koobtay in awood loo isticmaali doono sida muuqatana hubkan wuxuu u muuqdaa mid bannaanka keenay waxyaabo badan oo huursanaa oo hadda dadka shacabka ay ku baraarugeen maxaa ka dhacay dhuso mareeb hoggaamiyaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa loogu yeeray magaalada Muqdisho waxaana u yeertay safaaradda Mareykanka si wax loogu weydiiyo hubkan sharci darrada ah iyo cidda loo waday intaba hoggaamiyaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa 8 subaxnimo ee saaki safar degdeg ah ku yimid magaalada Muqdisho kadibna wuxuu si toos ah ugu gudbay safaaradda Mareykanka ee ku taala magaalada Muqdisho
sidaan xogta ku helnay madaxweyne qorqor markii uu tagay garoonka diyaaradaha aadan cade wuxuu u soo gudbay dhanka xarunta xalane oo ay ku taalo safaaradda Mareykanka halkaas uu kula kulmay safiirka Mareykanka ee diblomaasiyad dhinaca amniga qabilsan Mareykanka oo si weyn kaga walwalsan hubkan dadka shacabka gacantooda galay dawladda Mareykanka ayaa wararka sheegay in madaxweyne qorqor ay wax ka weydiyeen hubkan tirada badan ee la soo geliyay deegaanada galmudugu ka arimiyo gaar ahaan hubkan dadka shacabka gacantooda galay cida keentay halka loo waday iyo sababta hubka sharci darrada maamulkiisu u ogolaaday Mareykanka ayaa la sheegay inuu aad kaga xumaaday hubkan sida sharci darrada lagu soo geliyay gudaha Soomaaliya waxaa sidoo kale uu ka sii xumaaday Mareykanka markii hubkan si fudud oo gacanta u galay dadka shacabka madaxweynaha galmudug ayaa sidoo kale la kulmi doona madaxda sare ee dawladda Soomaaliya afarta galabnimo ee maanta wixii ka dambeeya dhammaan kulamadan ayaa looga hadli doonaa hubka la soo geliyay galmudug cidda iska leh sida loo ogaan waayo hubkan iyo sababta hubkan gacanta ugu galay dadka shacabka hubkan shacabka cabud waa gacantooda galay ayaa la shaacin ilaa hadda cidda iska leh dawladda Soomaaliya waxay sheegtay in hubkaasi ciidankoodu ay gacanta ku soo dhigi doonaan oo awood ciidan loo isticmaali doono balse milishada hubaysan ee jidgooyada u dhigatay gaadiidka xamuulka hubkan waday ayaa la sheegay in hubkan ay qeybiyeen tan oo keentay in hubkan si siman gacanta ugu galo dadka raidka ilaa hadda muxuu qaaday Mareykanka ka talaabo ah Mareykanka ayaa la sheegay in si degdeg ah madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddu ka dalbaday inay keenaan warbixin lagu qanci kara oo ku saabsan hubkan Mareykanka ayaa tan iyo shalay si dhow la socday warbixinada iyo waliba xogaha laga helay hubkan waxaana la sheegay in safaaradda Mareykanka ee Muqdisho iyo waliba wakiilada beesha caalamkuba ay walwal xoog leh ka muujiyeen baaxadda hubkan iyo si la mid ah hubkaas in si fudud dadka shacabka u gacantooda u galo waxaana dawladda Mareykanka la sheegay inay amartay oo dawladda Soomaaliya ku amartay inay keenaan cadeymo iyo waliba xoog lagu qanci karo ku saabsan hubkan dadka shacabka gacantooda galay cidda iska leh sidoo ku soo galay iyo halka loo waday intaba dhinaca kale isla warbixintan aan kula wadaago hubkan hadda galmudug dadka shacabka gacantooda galay soo dadajin kartaa doorashada galmudug oo markii horeba la ogeyn xilliga ay dhacaysay doorashada galmudug ayaa u muuqata hadda inay soo dadagi doonto waxaase la gaaray dhabbi ay ku kala tagi lahayeen madaxweyne xasan iyo hoggaamiyaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor oo si weyn hadda u muuqda inay ku kala dhaqaaqeen marka la eego marxaladan hubkan madaxweynaha galmudug ayaa dawladda Mareykanka u gudbiyay liis magacya xubno ku eedeysan milkiyadda hubkan oo dadka cabud waa gacanta u galay kuwaas oo ka mid yihiin ganacsato siyaasiin xilbana xeer federaal ah wararka qaar waxay sheegay in qorqor sidoo kale uu soo saari doono xubnaha magacyadooda maxkamadna loo gudbin doono ilaa hadda waxaa la sheegay in hubkan ay lahaayeen xubno ganacsata siyaasiin iyo xildhibaano dawladda ka tirsan waxaase la sheegay in hubkan Soomaaliya lagu soo geliyay ogolaanshaha iyo fasaxa dawladda sida lagu xusay warbixinada hadda la helayo umuuqata in hubkan uu soo dadajin karo xilliga doorashada galmudug dadka qaar ayaa qaba in tani ay keeni karto inay kala dhaqaaqaan axmed qorqor iyo madaxweyne xasan ayna keeni karto in loo dhaqaaqo dhabaha doorashada galmuduga sida muuqataba doorashada galmudug waa mid xasaasiyadeeda leh laakiin hadda walwal xoog leh ayaa laga muujinayaa maadaama hubtankiisu aad u badan yahay gacanta shacabka galeen maxaa ka soo kordhay gobolka Galgaruud iyo waliba guud ahaanba deegaanada Soomaali Galbeed sida ay sheegayeen wararka laga helay dagaal lagu magacaabo Caleen oo ka tirsan gobolka Qorxi ee ismaamulka Soomaali Galbeed laba baabuur oo kale oo kuwa xamuulka qaadan oo waardiyeen gaadiid dagaal oo aad u badan ayaa iyaguna aan la aqoon waxay sidaan ku soo wajahan dhinaca Galgaruud deegaankan Caleel ayaa 70 kilometir u jira xuduudda ku aadan gobolka Galgaruud sidoo kale masaafo siman ayuu u jiraa deegaanka lagu magacaabo Shilaabe iyo Cabud Waaq marka la eegaa ma jirto faahfaahin la xiriirta gaadiidkan xamuulka oo tan iyo xalay warar kale gidisan ay ka soo baxayeen halka wararka qaar ay sheegayaan in gaadiidkan uu ku wajahnaa gobolka Galgaruud iyo Hiiraan oo inuu sido hub kale laakiin lama yaqaano hubkan iyo cidda iskale si walbaba dawladda Soomaaliya 4 kadib weli waxay jawaab u laadahay sharaxaada hubkan cidda iskale iyo sida uu dalka ku soo galay iyo dhaqaalaha Itoobiya hubka loogu soo iibsaday iyadoo aan ogaanay intan warbixintan baaritaankeeda ku jirnay in Itoobiya ogolaasho dawladda mooye aan ogolaasho
فصح الآن أن هو بكا يبكرن شخصية دول بابا قابتان أربحين تان قايب كلايان كو إيجي دونا أو كو صابسان وحا كدالان كرهوب كان كالتا مرايكن كاي باشا عالم كا عدادس كاي لكل مكرتو دولاد دو صماليا إيان دولاد دو سدو كلاي اللو من كرتو تاغير دهر القلبات كا مادامو صماليا كالسوني لسيي حيرات دي هوب كان لغا قادي قايبتا كلا أربحين تان إيان كو شرحي دونا